بسم الله الرحمن الرحيم. أن هل كان وحربنا إن أوجد جوابنا لبس سؤالات أو نقصها نقضي جماعة أما الددوينها أين ويديان مركي أي أركان أيغو ودد قيب كم بده أشر حيان سيدي أي مغلي شرين سكدوان. أن سؤال شكوات وحوي سجود السهوة أو هدي قفك صلاة أو قلت كجله أن أما نسخان ها ها تأما سيادة ها ها تا سلاة دا مركو دا ما يؤدون أي سجود سهو إنو اللي مادو حقا سجود سهو غا كولا إمانا يا أن سيكو بان هدان أغا جوابنو سجود سهو غا مركي لا أغا مدهب كشافعية دا أن قلت كستا ها ها دا قلت كو أما سيادة ها ها تا أما نسخان ها ها تا سلام تكهر أي الله إمانا يسا وانا لبا سجودوت markaad attaxiyaad kaaga dhameysatid ee salaamti kaliya ku hartay ayaa labadii sujuudood la dhacaysa ka bacdina toos ayaa u salaama naqsanaysa marka madhabka shaaficiyada marka loo eego ma jirto inta la salaama naqsado in sujuud la imaanayo ama maareeyta inta sujuud la yimaado hadana attaxiyaadka gadaal laga akhrinayo wadaadada oo Soomaalida oo sidaas dadka ugu sharxayna waxaan qiyaasayaa inaysan fahansanayn bulshada la hadlayaan ama ay sabab madhabka fahansanayna ay inta madahibti kala xoga ka dhagdhagaysteen ay dadkii wareer ku rideen sida madhabka xanafiyada uu qabo ayay markii aan arkay su'aalahooda u sharxayaan marka sujuudu sahwi qalad kasta oo kugu yimaado oo ama wax la kordhiyay ah ama wax laga tagay ah waa laba sujuudood waxaan la iimaaneysa marka attaxiyaad ka dhameysid سلامتك ليه كو هرتي الله إيمانا يسا لبدي سجودوت كبعدنا توس أياد الله إيمانا يسا سلامتي انتا سيكون أموات مسألة ذاك لو حوية أن إمامكي مركي وفاتحة أخريو فاتحة كر صلاة كر لو أخرينا يو أخريو وحالغا يابا إمام يدا قيب كم بدي إني دك دك كب اللابان هري سورة دي كلو أخري لها قفكي وفاتحة أخرين dadka qayb kamid ah marka waxay ama wadaadada qayb kamid ah dadka ugu sheegeen in aad imaamka dhageysanaysid ee aadan wax suurada laga rabin wax faatixa laga rabin taasina sax ma ahan faatixada sida xadiithta saxiixaynka ku soo aroortay kama dhacayso imaamku hadii uu faatixadiisa akhriyo ee uusan ku sigunay suurad uu hore ka bilaabo adigu faatixadaada waa inaad akhrisa ha madhabka shaaficiyada sida uu ku socdo axaadiithta saxiixaynkaana ku soo aroortay faatixada inaad akhrisid weeye kabacdi haddii waqti kalood qur-aan ku sii dhagaysatid uu ku harana dhagayso haddii kalena waxa weeye imaamka la rukuuc mar kaliya ayaa sujuudu faatixadu kaa dhacaysa hal mar kaliya ayaa faatixadu kaa dhacaysa imaamku kaa xambaaraya waa marka aad timaadid imaamka oo rukuucsan marka salaadi inta xiratid ayaad imaamka la rukuucaysa hadii aad imaamka rukuuca kula xasishid markaas waxa weeye ragcadaas waa ku jirta faatixadaasna waa ka dhacday ragcatul masbuqa lera inta kale faatixada ina akhrisid ayaa waajib kugu ah labada su'aalood oo in badan bulshada wadaado ay xogaa si kale ugu jawaabeen ayagoo maarta madahibti kale xogaa ka soo arurshay ama ka soo maqlay bulshada ay la hadlayaan aan fahansanayn sidaas way waana sida ay dadku yaqaaneen kuna soo dhaqmi jireen adilla cadcadayna ku taagan tahay adillada inaan sheego waqtiga ku dheeraanaya su'aasha wallahu aclam.